waxaan mana hadal intii ku filnayd waa la yiri. Anigu waxaan raacsanaa intii uu yiri Muxyiddiin Darba Weyne, taasaan ku qancay. Marka hadda haddii dee odaygiiba guddoomiyihiibaa yidhi waa kacaysaa. Raggii aan rabay inay magaca ku hadlaanna, inkastaan ugu weyn hoo la yidhi ninka ugu weyn baa tahay Soomaalida nool. Haddana waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada. Ku soo dhowow intaan oo maanta qalbi wanaagsan oo kuu timid iyo ciddii qaabisay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka dadka qofba meel baa u daran xaafad, aniga waxaa ii sii darnayd xaafadaan ka imaado dariiqaan ku xirmaayo loo waa iga fariisata dariiqa. Looduna ma baqdee inta loo tago in saynta la qabto mid walba la istaajiyo ayuu u baahan yahay oo la uleeyo la riixo. Markaa dhaaftana ari baa fadhiya. Marka xayawaankaasaan jeclaan lahaa in dad kale ay meel ku xareeyaan oo ka baxaan jidka laamiga yarka ah oo Soomaali isugu timid. Markaa dhaaftana bajaajkii aan tiro lahayn baa socda. Haddaan guddoomiye ahaan lahaa midba maalin baan ka dhigi lahaa, waan hakin lahaa intii loo baahanayo jajo oo ka baxayaan meesha. Marka ninka xamar loo xil saaray xil weyn buu qaaday, intii keentay oo kula talisay iyo inuu waayo arag u ahaa qabyo ninkeeda dhammaystira meeshu qabyay ahayd. Horaa loo yiri qabyo ninkeeda dhammaystira inuu dhammaystiri doonaan rajaynayaa, idinkuna ducadaan ku soo kaalmaynaynaa. Marka guddoomiyow, magaaladan markii sida la sheegay la gaaro in wax la doorto oo ay noqoto qof iyo cod, ama ay noqoto in Banaadir madax bannaan oo gobol noqoto, anuu musharax baan ahay labada jago mid ama duqa ama gobanarka. Marka waa mahadsan tihiin magacaan sii dhiibtay, ugaasyadu ha ogaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayna magacooda haddaan ku hadlay in marka ay soo afjaraysaan u malaynaya taas.